wasiirka caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleyban Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa kormoorkii shaqo ee uu ku joogay gobolka Saaxil waxa uu ku soo gabagabeeyey oo uu soo maray xarumaha caafimaad ee deegaanada Suuqsade, Abdaal iyo Lafaruug. Wasiirka oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey deegaanadaasi waxa uu warbixin la xiriirta xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi ku siiyey halkaasi. Isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda caafimaadka Cabdiraxiin Cabdillaahi Ducaale iyo maamulka heer degmo. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Saleyban Ciise Axmed Xagle Toosiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ka dhabaynayso himilada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee horumarinta adeegyada caafimaad, isagoo oo wasiirku dhagaxdhig ku sameeyey qaybo ka mid a wararka caafimaad ee xarumaha caafimaad ee deegaanadaasi oo wasaaraddu ay ballaarin ku samayn doonto. Sidoo kalena wasiirku waxa uu ballanqaad ka sameeyey adeegyo ay ka mid yihiin ambalaasyada ama gaadiidka gurmadka oo deegaanada qaarkood ay dalbadeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleyban Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa deegaanadan intii uu ku sugnaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, iyada oo wasiirka wasaaradda caafimaadka kormeerkiisani uu daba socdo kormeerro kale oo kuwan la mid a oo hore wasiirku uu ugu soo maray guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka qaarkood. Waxaanu u nimid safarkaygu safar shugu ahaa inaanu ogaano una kuurgallo xarunta iyo adeegyada ka socda. Si wixii la qabtay mooyaane wixii dhiman aanu u soo dhammaystirno insha allah. Ahaantii sidaad ka maqraatay kacdeen iminka, intii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukunka qabtay, waxqabad aada u weyn baa la sameeyey oo indhuhu arkayaa. Arrimaha bulshada oo dhan culays baa la saaray, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday horumar tahay. Waxaan u malaynayaa afartii sane uu joogay madaxweynuhu inta la qabtay inaan la qaban labaatankii sane ka horreeyay waa xaqiiq weyn. Anigu wasiir ahaan, anigoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu u dejiyey caafimaadka, annagoo ku shaqaynana taa oo isaga amarkiisa ku shaqaynana, ayaa waxaan naga go'an madaxweynuhu wuxuu rabaa adeegyada caafimaadku inay qof kasta oo reer Soomaaliland meeshiisa ugu tagaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in xarumaha caafimaadku meel kasta gaaraan, in kor loo qaado tayada, hadday noqoto daaweyn iyo dawo labadaba. Taas annagoo ka duulayna ayaanu idinku nimid, waanu eegnay run ahaantii cisbitaalkan health center ayaanu u aqoonsanay wasaarad ahaan. Iminkana dhowaan insha allah markaan soo dhammaystirno waxyaalaha ka dhiman, cusbitaal buuxa oo degmo ayaanu aqoonsanaynaa.